maamulka Puntland oo eedaha badan laga sheegayo waxa loo baahan yahay inuu mataqaana in sheeg si loo saxilaha oo loo hagaajin laha laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay oo aysan meeshaas shaqo badan baa laga soo maray sida hadda aad sheegahay anigu waxa ka mid ah raggii wax mushaaradas fulinayaan ka mid ah hawlaha guud baan joogaan kadda iyo airport iyo wadada iyo waxaas oo dhan rag ka shaqeynaya ka mid ah sidaa daraaddeed waana waxa maanta base iyo saldhig u ah Puntland rasmi sidaa daraaddeed waxa weeye in la ilaaliyo dadka iyo wadajirkoodii iyo wada noolaanshahoodii iyo horumarkoodii in laga shaqeeya loo baahan yahay sababtuna waxa weeye eed badan oo la sheegay waxaa loo baahan yahay sidii looga bixilaa laga tashado oo laisaga yimaado oo tala joogtaa la sameeyo ayaa loo baahan yahay maanta inta la hadlo kala taga maaha waa inay wixii wax socdo noqdaan oo continuation la weyna noqdaan baa loo baahan yahay intaa waxaa ii sii dheer doorashada hadda socota waxaad moodaysaa qalqal la gelinayo oo laga shaqeynayo in laba oo laga dadki loo xilsaaray moodaysa inay si fiicanaysa inu maamuqanaysa for example gobolka gada la yidhaha waa la takooray discriminationa lagu sameeyey caddaan oo loo bareer baqadii waxaa xaq miyaa inta waa yahay in laiska fiirsado miyaa soo gado ka mid maaha dalka soomaaliya dadka degan soo xuquuq dalka kuma leh la qaban maayo mataqaana laguma qaban karo lama yeeli karo shaqsiyad inay yidhaahaan maaha meesha qalad weyn waa in mataqaana ummadda soomaaliyeed oo dhan loo sheegaa arrintaas oo laga hadlaa oo la qasbaa in gado doorashada lagu qabto oo dadkaasu xaqooda ay helaan soomaalida waxaa lagu shidin baranayaa khilaaf u dhexeeya madaxweyne iyo prime minister shaqsiyaad weyn prime minister madaxweyne maxaa ka gaali gedo iyo shacabiga dega maxaa laisugu xirahaya waa qalad weeye iyo dembi qaran laga gelhayo wey intaa dabadeed hadda doorashay laga hadlayay hadda meel geda uu ka hartay iyo ma garanaysa dhowr kursi oo mataqaana jowhar iyo meelaha ku harayba ayaa ka haray inta kale wala dhammaystiray dad baa waxaa la yidhi waa la tiray waa la tiray liiska kuma jiraan dib baa waa la celshay la aqoonsan waayo waa sharci dar waxa weeye dadka soo wada galay xildhibaanada wada yimid siday ku wada yimaadeen waa wada ognaa anagu siday ku wada yimaadeen waa ognaa hadda for example meesha la yidhaaho ninkii hadda laga hadlayay ya fahad hadda laga hadlayay cadaalad dar cadaana lagu sameeyey waa loo bareer sababtu waxa weye wax barsonaafe waa wax shaqsiyan wey wax lagu warsanayo wey ma aha wax u sameeyey maaha marka ninkaa xaqiisa inuu helaa loo baahan yahay oo aan la maarmeerin oo la samayn sidoo kale kuwa bay dhabo ka yimi sidoo kale ayaa loo baahan yahay sababtu waxa weye soqda lafta garen hadda wuxuu leeyahay wada shaqayntii xiriirka aan la lahayn bare misaarka waa guyn waa joojin wey halkaas taaganta dad badana waa taageerhayaan xildhibaanadiina waa noqdeen reer mataqaana ay sheegeen waqooyi koonfur galbeed dib bay u laabtay waxaasoo dhan in la saxaa loo baahan yahay bare ministerkii guddadiisuna inay shaqeeyaan baa loo baahan yahay ay saxaan qaladkay sameynayaan uma aha ummadda soomaaliyeed iyo wanaageeda toona ugu dambayntii warka yaan badini waxa weeye sida halkan ku qoran Puntland hala badbaadso soomaaliyeen hala badbaadso wadajirka ummaddan ha laga shaqeeyo soomaaliya ha noolaato.